kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijkii raadraac oo aad kala socoteen bejka youtube-ka caasimada channel. Waxaa idiin soo jeedinay anigoo ah wardheer mooha. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 12/10/2019. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif oo qorshe gaar oo halis ka damacsan shirarka kismaayo. Sidoo kale intuu barnaamijkan raadraac socda waxaad ku maqli doontaan al-shabaab oo sheegatay in shan ka mid ah ciidanka dowladda ku dishay deegaanka jasiira. Dhanka kale, sheekh maxamed shaakir oo ka hor yimid guddigii farsamada dhismaha galmudug. Qodobadaas iyo qodobo kale xiiso leh ayaad ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijkeenna raadraac. Iminkana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan dhaqdhaqaaqa al-shabaab ayaa sheegtay in shan ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ah ee soomaaliya ay ku dhinteen qarax ka dhacay deegaanka jasiira sabtiga maanta ah. Al-shabaab waxa ay sheegeen in qaraxa oo miino ahaa ay ku nafwaayeen shan ka mid ah ciidamada loo yaqaan alfa group, isla markaana saddex ka mid ah ay yihiin saraakiil. Sida ay sheegeen al-shabaab, saraakiisha ammaanka dowladda federaalka ah weli kama hadlin sheegashada al-shabaab ee weerarka deegaanka jasiira. Magacyada saraakiisha ay sheegeen in qaraxa ay ku dhinteen ayay al-shabaab magacyadooda kusoo gudbiyeen faarax caato, daahir cabdulle iyo sharmaarke. Ma jirto cid ka madax bannaan al-shabaab oo xaqiijin karta qaraxa jasiira ee ay al-shabaab sheegeen in ay ku dileen shanta askari. Qarax shalay ka dhacay dowleedka saldhigga ciidanka cirka ee beledogle ayaa waxaa ku dhintay afar askari oo ka tirsanaa ciidanka dalab, kuwaas oo midkood ay haweenay ahayd. Al-shabaab ayaa inta badan geysta weerarada u badan qaraxyada, waxaana ay ka dhacaan labada shabeelle, iyada oo ilaa hadda wadada isku xirta Balcad iyo Jowhar u go'an tahay weerarada miinooyinka ah ay geystaan al-shabaab. Daawadaali dhegeys, weli waxaan ku dujinaa qeybihii hore barnaamijkeenna raadraac. Iminkana qodobka xiga, haddii aynu u gudubna, waxa uu noqonayaa madaxa xukuumadda galmudug sheekh maxamed shaakir cali xasan ayaa kasoo horjeestay guddiga farsamada dhismaha dowlad goboleedka galmudug oo toddobaadkii lasoo dhaafay ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee soomaaliya. Sheekh maxamed shaakir ayaa war ka soo baxay xafiiskiisa, lagu sheegay in magacaabista ay sameysay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda dhexe aysan waafaqsanayn dastuurka gumeelgaarka ah. Madaxa xukuumadda galmudug ayaa sheegay in magacaabista guddiga farsamada dhismaha dowlad goboleedka galmudug uu xaq u leeyahay maamulka galmudug ee aysan lahayn dowladda federaalka. Waxa kale uu ku dooday in magacaabistaas meel ka dhac ku tahay heshiiskii horey u dhexmaray dowladda federaalka iyo maamulka galmudug. Daawadaali dhegeystayaal, waxaan isa soo gaarnay qeybihii u dambeeyay barnaamijkeenna raadraac. Iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa, weli waxaa magaalada Kismaayo ka socda kulamada ay leeyihiin siyaasiyiinta, xildhibaanada, waxgaradka iyo madaxweynayaashii hore ee dalka, kuwaasi oo halkaasi u tagay caleema saarka madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Madobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa si gaar ah iyo si gudba ula kulmaya xubnaha kala duwan ee ku sugan magaaladaasi, kuwaasi oo dhammaantood si aad ah u dhaleelsan hanaanka shaqo ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland wuxuu kulamo la yeeshay siyaasiyiinta qaarkood ay ku jiraan madaxdii hore. Waxay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda gudaha ee waqtigan, waxaana xoogaha aan helna ay sheegeen in ay socdaan kulamo abaabulan. Puntland waxay doonaysaa in lasoo saaro qorshe lagu hagayo siyaasadda dalka, sidaas oo kalena waxay hadda si buuxda dagaal ula gelaysaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu aragto oo ay u aragtay in ay ka leexatay jihadii siyaasadeed ee heshiiska lagu ahaa. Qodobada xasaasiga ah ee laga hadlay waa uun hanaanka doorashada soo wajahan iyo sidii dhinacyada oo dhan ay qori lahaayeen qorshe ay isku og yihiin oo aan khilaaf dhexdooda ah ka jirin, sidaas oo kale in beesha caalamka loo yeero oo ay wada hadalladooda Kismaayo kusoo biiraan. Qaar ka mid ah dhinacyada ayaa rumaysan oo aaminsan, waxayna xoogga saarayaan sidii meelmar looga dhigi lahaa damacaas. Dhinaca kale, warar soo baxayo ayaa ku waramaya in ay sidaas oo kale madaxweynayaashii hore doonayaan qorshe kale oo ah in madasha isbahaysigooda lagu wada biiro oo ay dhinacyada oo dhan qayb ka noqdaan. Laakiin siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ayaa diidan. Daawadaali dhegeystayaal, waxaan isa soo gaarnay qeybihii u dambeeyay barnaamijkana raadraac. Iminkana waxaan warbixin idin kaga helnaa, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdi wasiirra ah oo hogaaminayo ayaa xariga ka jaray mashaariic laga hirgelinayo magaalada Gabiley. Mar ay arrimahaasi ka hadleen hadalladooda waxaa ka mid ah: wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha, tiknoolojiyadda iyo isgaarsiinta, dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo howlaha guud iyo guriyeynta ayaa maanta soo gaaray magaalada Gabiley. Wasiiradan ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ayaa soo kormeray, dhagax dhigay, xarigana ka jaray mashaariic dowladda hoose ee degmada Gabiley ka fulisay magaalada. Mashaariicdan oo noqonaya mashaariicdii la qorsheeyay 2019 ayaa maanta xariga laga jiray qaarkood, waxaana la dhagax dhigay wada afar haad ah oo dhex maraysa magaalada, waxaana hirgelinaya dowladda hoose ee degmada Gabiley. Wasiiradan iyo mas-uuliyiinta mashaariicda soo kormeeray ayaa dhammaantood tilmaamay muhiimadda ay mashaariicdan u leeyihiin bulshada kala duwan ee gobolka Gabiley iyo guud ahaanba Soomaaliland. Isugu nimi inaynu insha allahu tacaala mashaariicaha qaar aanu gobolka hirgelinayna aad xadhiga nooga jirtaan, qaar aynu dhagax dhigno, qaarna aynu daah furno insha allah. Waxaynu ka bilaabi doonaa waddadan aynu hadda joogno, wadda 2 kilomitir ah oo xaafadda Niyu Gabiley aanu ka hirgelinay oo ku wareegaysa mashruucii labaad oo ah xarun dhalinyarta loogu talagalay U Center ay wasaaradda dhalinyar ciyaaruhu ka hirgelisay magaalada, iyadoo aanu gacan ka helino runtii hay-adda UNFPA, annaguna aanu dhulka bixinay. Magaalada intay dhex socoto waddada la ballaadhiyo,
si saxmadana loo yareeyo bilicda magaaladana kor loogu qaado dhinaca kale lafteedana aanu haad kale saa ka dhigno dhexda 1 mitir baanu banaynaynaa 1 mitirka waxaanu ugu talagalnay street light-ki iyo dhirti xafiisyo extension ahaan aanu ugu kordhinno si kor loogu sii qaado adeegyada ay dawladda hoos u haysay dadweynaha iyo dayactir dhismayaashan horena waxa lagu sameyn doonaa qurxin sidoo kale kambaska gidigiisa dhammaantii maan markii local ka ahaa baanu dhigana qaybtani waa qaybta loogu talagalay wax akhriska waa labada dhisme istu saaran ilaa 800 qof baan u ayaa ku talagalay inay hal mar wax ku wada akhristaan dhinacan kale hool baa ku yaala tababarada iyo seminariska lagu qaban doono dhismahan kale waa tiyaatar xaruntan waa xaruntii horeysay ee dabdamisay magaalada Gabeelay laga hirgeliyo ay hirgelinteeda ay leedahay dawladda hoose ee Gabeelay haday tahay dhismaha xarunta haday tahay gunnada la siiyo ciidanka iyo haday tahay iidaanka iyo wadista iyo haday tahay gaadiidka yaalaba waxa xusid mudan mashaariicda aanu hadda wadno dhamaantood waa dawladda hoose ee Gabeelay boqolkiiba boqol haday dabdabiska tahay haday wadooyinka tahay haday dhismayaashan tahay kuwa kale inaan tigi karayno kala baydka laba mashruuc baa ka socda godkii kale godkii xashiishka oo kale deyr 200 mitir baanu ku wareejinaynaa kala bayd waxaanu uga jaalay xanaan aanu u sameynay dayactir iyo ballaarin Allaah ay badi waanu u sameynay arabsiyo iskuuleedada laba fasal baan ku kordhinay waxaa soo dhanay marka laga reebo waxbarashada dhamaantood waa lacagtii dakhliga ay dawladda hoos iska lahayd cid contribution ku leeyna ma jirto waxa jira iyaguna mashruucyada iyaguna ay wadaan dawladda hoose khaasatan dawladda hoose Gabeelay oo ah hooyadii gobolka Gabeelay oo runtii iyaduna mashruuca fara badan runtii ka hirgelisay gobolka iyo degmadaba ee mashruucaha aynu maanta soo kormeerayno ee mashruuca ugu ballaaran ee runtii maanta ka socda waa mashruucan aynu runtii aynu aragno qiimihiisa ee mashruucdaasi waxay isugu jiraan saddexda qaybood qayb ay wada wadaagaan ee dawladda dhexe iyo dawladda hoose iyo qayb uu kala gaara iyo qayb dawladda hoose iyo dawladda dhexe iyo community-guba ay runtii wada wadaagaan oo ay ka qayb qaataan waxaan mar labaad farxadina wada ah inaan xadhig ka jarno dhismaha cusub ee quruxda badan oo noqon doona xaruntii ciidanka dabdamiska Gabeelay tan oo noqon doonta mashruuc lagu faano laguna daydo mudane wasiir halkan kuma soo koobi karno waxtarka iyo taakuleynta madaxda gobolka ay u geystaan ciidanka dabdamiska qaranka saa uu sheegay mayorku ciidankuna ka soo baxeen shaqadii loo diray mudane wasiir dawladdu waxay qaaday tallaabo aanay weli qaadin dawladaha la aqoonsan yahay oo ah inay ku dhiiratay inay samayso ciidan dabdamiska qaranka halkan waxa weeyaan waa youth center Gabeelay aada waxaa hay-ad baa ka naga caawisay la UNFPA waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa maamulka degmada iyo maamulka gobolka yarintooda ka qaatay waa meel ay dhalinyaradu isugu imanayso computer labki baa ku yaal meel ay duwaarka ku bartaan baa ku yaal halka waxaa looga sameynayaa meel ay ku ciyaaraan iyagaa isugu imanaya xirfadan way ku baranayaan maanta waxaan u joognaa Gabeelay inaanu xadhig ka jarno sidoo kale aan dhagax dhigno mashaariic badan oo ay hirgelisay dawladda hoose Gabeelay oo runaantii muujisay inay wax badan qabteen mashaariicdaasina waxay waxtar u leedahay bulshada waxay u gudbiyaan adeegyo kala duwan bulshada horumarka waxa ugu badan ee uu ka aasaasbaana waxa weeye waa isgaarsiinta waa communication waa wadooyinka wadadan degmada maraysa ee wajaala maraysa ee berbera kasoo bilaabmaysa waxay nagu talagalay wadadaas inay noqoto wadada waraabinaysa degmada berbera waxa kasoo degaana ay ugu gudbayaan dalka maxaan ku dhahday aynu jaarka nahay aynu walaalaan nahay Ethiopia dawladda hoosana aad baan ugu hambalyeynayaa inay maxaan ku dhahday iyaduna qaybteeda ka qaadanayso in la ballaadhiyo waa lagama maarmaan marka qolana ma lahe waa barnaamij mashruuc dalka la siiyey oo wadada dhistay mid dekad bay dhistay mid waday dhisaysa mid waday kale dhisaysa marka waxaynu u baahanahay arrintan nabadgelyada ayaa inoo suuragelinaysa ayaan dhawaytana waabaynu maqlaynay qolona jabhada loo baahanyahay xusbiyela jabhada loo baahanyahay malawaanay soo marin xanuunkeedaana yaray
daawada yar idigeystiyaan intana waxaan weeg barnaamijkii aad raacwaad kala socoteen page-ka YouTube-ka caasimada channel fadlan hadii aad page-ka cusub tahay subscribe na saaray sawir bixinay dadba oo la socotaan maasiinidin kulanti wacan oo wanaagsan daawada yar idigeystiyaal ku soo dhawaada barnaamijkii aad raacwaad kala socoteen page-ka YouTube-ka caasimada channel waxa idin soo jeedinaa aniga ah wardheer mooha taariikhduna waxay ku beegan tahay 12/10/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxa kamid ah xog culus xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif oo qorshe gaar ah halis ka damacsan shirarka kismaayo sidoo kale inta barnaamijkan aad raac socod waxaad ku maqli doontaan al shabaab oo sheegatay in shan kamid ah ciidanka dawladda ku dishay deegaanka jasiira dhanka kale sheekh maxamed shaakir oo ka hor yimid gudigii farsamada dhismaha galmudug qodobadaasi qodobo kale xiiso leh ayaad ku maqli doontaan inta socda barnaamijkeena raad raac iminkana ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan dhaqdhaqaaqa al shabaab ayaa sheegtay in shan kamid ah ciidamada dawladda federaalka ah ee soomaaliya ay ku dhinteen qarax ka dhacay deegaanka jasiira sabtiga maanta al shabaab waxa ay sheegeen in qaraxa oo miino ahaa ay ku nafwaayeen shan kamid ah ciidamada